قدوميها الحمد لله إلهي عافمها سيو كل ميل أو حد أو أيام عشبتال كا وحاكوجري أو دكفر مركا حوير أكسجين كا أياد دباي لكن عادي مسكح ديس وح كم غرام جري واسو أنا مسوش أساقلاي وح أو حد أو ديكارو خانون أو حد ديكارو دي أو غالي أنا مجري لكن ما داما ننس كده أنا نغضي دي أو hawar hanuunka oo de nafsiga smooyane wax kale oo aan dan ku sheegay bajirta xalayna saddex saac ayaa diyaarada qaaday oo asagu hadlaayo oo iska faraxsan ayaa xilbanaadana sabuutiyeen wax mushkiladana ma jiraa laakiin adigu waxa uu ku jiray ilaa afar maalmo isbitaalka oo dakhfeer ayuu ku jiray way dhaqaatiirta marka dakhfeer maxay idin sheegeen markii baaritaan iyo howlihii caafimaad lagu sameeyay walaay wax kale ma dhinaa oo oxygenkaas iyo baaritaan guud general ana inta maadaama oo de isbitaaladeena waska naqaanay wadankeena u yeeyay ma fahmay xaaladda ku sugan yahay walaal yaqaan maadaama ay meel ka sii fiican oo isbitaalada ay ka miibsan ayaa xukuumadda go'aamisay saasan loo qaaday wayahay ma waxa jirto in coronavirus la sheegay inuu jiro maadaama oxygenka dhibaysho may walaalkay waa isma jiraan maya waxa coronavirus harga farga waa iska jirin laakiin harga ka dambe jirin markaas xaqiisa wayo aniga la taagnay adoo corona jir lahaa deem anuu ma aranno ma ogolaalay ma aranno otagno oo soo salaam wayahay marka maxaa sabab markii xaalad degdeg ah wadanka Turkiga ee loogu qaado hadii xaaladiisa caadi ahay wallahi walaalkay dad qaatirta ayaga ayaa oo degwaasadeen oo familkan waa go'aansanay sababta maadaama halkan sida anigu wax u rabno iyo day isma keenin karaan ma fahantay maadaama deeyo nin daan yahay haddana familkan oo nolosheena anigu xariir u badanahay marka waxaan go'aansanay inuu dhaqaatiir hooyo isbitaalkan ka miibsan in halkaas loo qaado way yahay bulshada Soomaaliyeed walwal iyo walaac ayay qabaan in gudoomiyihii hore xaaladdu ay daran tahay maadaama dhimirkiisa ka mid tahay lana joogto maxaad u sheegaysaa wallahi bulshada Soomaaliyeed duwari qarankan waa qaamuska kaliya dalka ku nool waaye oo ana dalkan wuxuu soo shaqeeyay almost 60 sanado kor u dhaafayso u soo shaqeeyay maanta waxay kaliya aniga qosol lahayn bulshada Soomaaliyeed inay u soo duayaan oo ducadaasi to caafimaadkiisa iyo Ilaahay markana oo deemanaha dimbidaaf ugu dhigo xanuunkaas ka hanuunsiyay kaliya ducadooda bas aan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaabahan oo de social media ay oo beenta oo faafinayna iska dhaafay dimbi mooyna wax kale kama faa'iideysan dad waxa iska dhahayaan oday waa dhintay odayga xaal kama ku jiraa dhaawahaas oo dib yaa ladeen ku qoraya waxa idin qosol lahayn inay dib ugana iska yareysan kaliya ducada inay u soo badiisan odayga maayna wax annaga kala ka dalbanay bulshada Soomaaliyeed kaliya ducadooda iyo inay ilaahay marka noo sugo caafimaad taamsiyo iyo inay wax dalkeena ilaahay sugo noo qaboojiyo waana wuxuu ku dadaarbay dalkan inuu maanaha aad u jaali yahay oo nu soo shaqeeyay waajib uu lagu lahaa anoo gutay bulshada Soomaaliyeed ayuu anaga karno waxa way inay u soo duayaan bas ma jira wax dowlad ka socdo idii yimid ama dowladda garaan ay ka qaadanayso caafimaadkiisa absolutamente ilaahay maxaa ka gaartay qaranka maanta taagan waa ugu sareeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Hassan Sheikh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka ra'iisul wasaare ex-ra'iisul wasaareena hore dhammaantood waa kor taaganayeen qaar waa banaala joogeen madaxweynaan qadka kama bixin 24 saac waana ku sharafay yihiin ee wasiiradeena oo dhammaan bulshada ayayna kala weyntay ugu sareeyay madaxweynaha kuri dhammaantood waa la taaganayeen wax ay maanta naga mudan yihiin qaranka wixii ka mudnaa qof loo heeliyo waa u heeliyaan annagu waa ku faraxsanahay ay heelada ay noo heeliyaan iyo qaranka u heeliyaan maadaama oo odayga dalka aha aad baan ugu faraxsanahay wax oo maanta aan ka sheegi karno qaranka amaan mooyeen umaan kama hayna